horta. Gabadha dooqeyga horta wax kastoo la sheego bakoorad arki ma karo. Bakoorad waxaa laga wadaa bismillah. Tiin bakoorad bismillahinaan ku yiri 2022. Waa in kubkaasaan arkayo ay leedahay. Kubkaas ii muuqda waa inay leedaho tiim balbalka daawadeydu 2022. Waa in ayan saa u gaabneen dhexdhexaadka tii la heli karana waxay ray gabar u dheertahay. Macnaha waxaan ka wadaa nolosheeda ee dhisan tahay. Naag hadda nolosha bilaawis la maro kuleel abtigii xarqaan furno adeerkii balbiyeer loo furo way fahmi umra maya kuleel ay gilaan. Waa in ay makeup shaqo kulahayn inta allah iga saarna makeup dambe lii marsiin makeup waaybe wax anay ay halsiin makeup marsiin I hate makeup.